asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soonqaad wanaagsan daawadayaal warar farxad leh ayaynu ka helaynaa dalka turkiga wargeeska ka soo baxa dalka turkiga lagu magacaabo sabaax ayaa maalinimadii maanta ahayd waxa uu qoray in si lama filaana madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan uu hogaaminayo haatan saadaasha doorashada cidda ku adkaanaysa hore ayaynu u ogeyn xisbiyada mucaaradka inay ka horeeyaan madaxweyne erdogan markiina ugu dambaysay xisbiyada mucaaradka waxay haysteen boqolkiiba toddobiiyo afartan halka madaxweyne erdogan uu haystay boqolkiiba saddex iyo afartan oo keliya saakase wargeeska sabaax waxa uu soo qoray boqolkiiba konton dhibic sideed wareegga koowaad inuu helayo madaxweyne erdogan aana loo baahan doonin doorashadaas in la ysla gaaro wareeg labaad halka uu sheegay xisbiyada mucaaradka ee lixda ka badan marka la ysku dardaro inay haystaan boqolkiiba toddoba iyo afartan oo ah intii ay taagnaayeen laba toddobaad ka hor tan ayaa waxay kutusaysaa isqabqabsiga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo inaanay samayn olala aada u wanaagsan sidoo kale ninka saddexaad ee lagu magacaabo sinaan orahan oo isagoo ah ninka la tartamaya erdogan iyo kelidelgruw ayaa la saadaaliyay inuu haysto codad lagu qiyaasay hal dhibic sideed daawadayaal waxaanu goobjo ugu ahayn doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay dalka turkiga labadii kun iyo afar iyo tobankii iyo labadii kun iyo sideed iyo tobankii mar walbana dowladaha reer galbeedka waxay sheegayeen erdogan in lagaga horeeyo saadaasha aanan la dooran doonin balse markai ay doorashadu soo dhowaato ayay sir rasmiya dadka turkiga uga fikerayeen mustaqbalka dalkooda waxayna dib u dooranayeen mar walba madaxweyne rajab dayib erdogan haatanna doorashadani ma noqonayso mid kuwii hore ka duwan kamaal keledelaguru waxa uu la tartamay madaxweyne erdogan in ka badan toban doorasho tobankana waxaa adkaaday erdogan waxaana uu keledeli guruw marayaa waddadii uu yaqaanay inaguna bisha ramadaan fadligeeda ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ducooyinkeena ajiibo kana dhigo madaxweyne erdoganka dib loo soo doorto ilaahu aamiin